maantay waxtooyada dawladda galbeed ku soo dhaweeyay wafdi oo hoggaaminaya istaraatiijiga iyo tiim ka socda hay'adaha UN-ka waxaan leenahay soo dhawaada waxtooyada galmudug runtii maanta waxaan ka wada hadalnay arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo ugu horeyso amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo sida la socotaan waayahan dambe guulo waaweyn la gaaray haddana lagu howlan yahay ma ay hawsheedii meel fiican marayso in la xore laga xoreeyo dalka inta uga hartay cadowga khawaarijta ah taasoon si arrimahaas ku aadan uga wada hadalnay sidoo kale waxaan ka wada hadalnay dastuurka iyo doorashooyinka dalka oo iyagana howlo badan annaga ka soo qabsoomeen haddana shaqa ka socoto oo dhammaystir iyo in laga guul gaaro ay dhowdahay ama ay hawsheedii gabangabo joogto inta ka dhiman iyadana aad baan uga hadalnay si faahfaahsan waxaan sidoo kale ka wada hadalnay beryahan dambe dagaalo qabaa'il oo kasoo cusboonaaday meelaha qaarkood kuwa galmudug iyo puntland deegaanadaas ka dhacay iyagana hadda qaarna meel fiican hawshoodii marayso kuwana hadda ku howlannahay in la xakameeyo oo meesha ay marayaan galadaas iyo arrimahaas ugu joojiyo rajaynayna iyadana inay dadku gartaan inay waxaasi yihiin xeelad iyo farsamo cadowga argagixisada ahay ka dambeeyaan iyo dana raqiis ah taasna waxaan rajaynaynaa inay insha allah guul laga gaaro ama sidore runtii sidoo kale waxaan ka wada hadalnay horumarinta booliiska JPP oo iyadana meelo fiican soo wada gaarsiinay sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta iyo gargaarka iyo humanitarianka iyo mashaariic ka socota galmudug oo iyagana hadda meelo fiican maraya gabagaba maraya iyo sidii howlahaas u noqon lahaayeen kuwa degdeg loga wada dhammaystiro guud ahaan maantay kulankan wuxuu ahaa runtii kulan guul ah waxyaaba badan aan isla meel dhignay ama aan uga wada hadalnay waxaan rajaynaynaa in dhammaantood howlihii aan ka wada hadalnay ay noqdaan kuwa kusoo kordhiya diidiilo iyo wax weyn dalka guud ahaan Soomaaliya gaar ahaana galmudug wax badan ka tara.